بسم الله الرحمن الرحيم قلب ونكسن كلنتي وعند عودي يالكوس ودوادا قضب دورك عالمك مدحونا أمام ركا جبلان ياكوس ودوية قرون كديارة ده مقالة كسماية حلبان آدم بره الدعالي أو كتر سن حلبان ده الدولة كينيا وحاسيتو ساو صعود على مسار كم مدحونها أمام ركا جبلان ويكاقيم قلين سياسين حلبانو يمدحون ياله رسومالية سومري hadda waxaa si toos ah looga daawanayaa telefishinada Soomaaliya ku yaala waxana intooda badan hadda ay tahay baahinta khudbadaha ay jeedinayaan masuuliyiinta ka qaybgalaya cala masaarka madaxweynaha maamulka Jubaland khudbada kale ay daawan doontaan haddoo alleedna waxa kamid ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London ayaa cafis u fidisay hooyo kale wiil ay dhashay kadib markii wiilkeeda uu ku dilay magaalada London xildhibaan carabo oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray Cilbiyood inta u dhaxaysa duleedka magaalada Muqdisho iyo Balcad qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin ayaa daawan doonta wiil dhalinyaro ayaa ku qaaday barnaamijka shacabtarada ee masraxa furan hees ka mid ah heesaha kooxaha caanka ah loogu qaado wadamada Yurub gaar ahaan kooxda Real Madrid had ku daawan doontaan inta uu socdo warka hadduu aaledma goordhow u diyaar garooba markale daawadiyal ku soo dhawaada qodobadii aad daawateen oo dhameystiran madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Madobe ayaa ku soo dhaweeyay xildhibaan Aadan Barre Ducale garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo xildhibaankan ayaa lagu xasuustaa dhawaan isagoo ka hadlaya qadiyada waddanka Kenya iyo Soomaaliya kadib markii muranka badda uu cirka sii galay waxa uu sheegay in dhul ka mid ah waddanka Kenya ayna Soomaaliya qaadan karin haddii aan lahayd badda iyo hawada taas ayaa ku noqotay dadka Soomaaliyeed arrin fajac badan sameysay kadib markii xildhibaan ama shakhsi Soomaali ah uu dhulkiisii uu kaga banaaniyay dhul kale oo waddan shisheeya maanta waxa uu ka qayb galayaa cala masaarka madaxweynaha maamulka Jubaland oo ay joogaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya kuwa hore iyo kuwa kale oo iyaguna xilal kala duwan ka soo qabtay magaalada Kismaayo waxaa si toos ah ugu socota munaasabadda xaflada lagu jeedinayaa ama lagu caleemisaaraya madaxweynaha cusub ee maamulka Jubaland taasi oo dowladda hore u diiday in si sharci ah madaxweynahaasi u imaanin xilli doorasho ee isagu abaabulay ku sheegeen in isla asagi uu ku soo baxay waxana dowladda Soomaaliya ee ka digaysay in halkaasi ay ka qayb galaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya hadii aan lahayn kuwa hore xilal ugu soo qabtay kuwa hadda ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London ayaa cafis u fidisay wiilkeeda wiil dilay hooyo kale oo iyana ku nool magaalada London waxay noqotay sheeko la yaab leh oo warbaahinta dunida oo dhan ay ka hadashay kadib markii hooyadan ay cafis u fidisay hooyo kale oo wiilkeeda ka dilay iyana waxay sheegtay in arintani ay tahay taariikh wax badan laga doonayo in hooyooyinka Soomaaliyeed ilmahooda qurbaha ku koro ay tarbiyeeyaan ayna ka digaan kii dhibaato geystana ay dib ugu celiyaan ciidanka booliiska ee waddanka markaasi ay joogaan qaarada Yurub gaar ahaan waddanka Ingiriiska iyo dhacdadan aad ugu soo laabataa kadib ilmaha markii ay noqdaan kuwa nolosha ku adkaata ama kuwa ciyaalka ee wadamada ay joogaan ku farax xirto waxana taasi dhibaato badan ay kala kulmaan in ay isticmaalaan waxyaabaha dhibaato naftooda ku abuuraya iyo deegaanka iyo bulshadaba qaarkood Soomaali badan ayaa dhibaato isku u geysatay wadamada qaarada Yurub kuwaasi oo inta badan dhibaatadaasi ay sababto in ay isdilaan isdhaawacaan qaarkoodna laga haajiriyo wadamada xilligaasi ay ku nool yihiin waatan marwadan oo ka sheekeynayso sababta ku kaliftay inay caafiso wiilkeeda wiilkii dilay kadibna xabsiga in laga soo daayo ayay u ololeynaysaa waa dhacdo ugu ah oo markii ugu horeysay nooceeda lagu arko magaalada London ee dalka Ingiriiska kadib markii hooyooyin Soomaaliyeed oo dhibaatooyin xanuun badan ay soo gaareen ay ku kulmeen magaalada London iyaga oo ka wada hadlay sidii dhacdadaasi loo xalin lahaa arintan ayaa timid kadib markii 23-kii bishii 9aad
سند كان لبا كون سقال يطبان مقالة دا لندن دي لوغو جيستي اللهو نحرستي ويل سوماليادو لوغو مقعابي جري حسن سوفي عثمان عبدالله يدو ديل كاسينا او جيستي سمتر او اسنا سوماليا ارينتا او قويني او قوبكا وحاي تهاي هو يحاوتاكو او دا شاي ويل كسوماليادو اي ديل كجيستي اي عيدان كبوليس كان مقالة دا لندن اي كوري جيسي وحانا اي تي فيغا يونيفرسال وغو ورانتاي غو آنكا اي قادتاي ان ويل كيدا اي كو ريجيسو عيدان كبوليس كال لندن ويل كاي عيدان مدى كو ريجيسي بوليس كوي يبادين وغال لحري وننكي حابسي مكجرا وقسوغيا محكمة ارين اد ياد او دبادان وي المها المع ادوا داشي وارد كون ديو بوليس كو ديو مركا ديبو ايكتيد وحا اغوينا غو آنكا اكو قارتي ان ننكا بوليس كو ديو تورترا دا هال لحرو dambigaasu galay maxay ahayd bad sleedahay oo qalbigaaga kasoo go'ay qalbigayga waxa kasoo go'ay maanta haduu wax sameeyo barina waa sameynaya tan ugu weyn weeye runtii markaan ku sheego waa tan ugu weyn tan kale ilaahay rabbigiisa tala saarsaday waxaan ku tala saarsaday hadii hooyo walbisa sameyn lahayd ama aabo walbisa sameyn lahaa dhig ma dhaceen qof lama dileen ilmaheenu waa seef garoob lahayn inagu waa seef garoob lahayn Soomaaliya ka dhacda أفر يلا باتن كساع سومالي كده عيسى وفك قف دلي والسيد دينيا بربو شن كلا دليا مركب واحد ضرر ودن كين كجرته هدينا استبق غبنا واسعون عيسى مركب واحد جو آن كأجاري إن استبق غبنا وهو يكست سايشو وأبك استسايل هو يا آمينة مرسل أو أهو يدر الشيء مرحوم كلا جود دلي مجلة لندن أيا إيانا دم كذا وحى اي تي في جا يونيفرسال وقاشا كيسي سيدا اي كوار حشي جيري دا كوتي مدويل كيدا حسن إنا لله وإنا عليه راجعون رنتي سدح إلا باتنكي أيا لورتي وحاي صوى علي قبر ديدا الحمد لله الشكر لله ما نتاس ما نتقالنا إيقو حمي مروشي إما صوى مارين كوس هبيني مذي يدو ميلكي يا رادينا يعني وحان كور هادينا يا تليفون هبين ولبو اسمغ لجرني أصلي متان كيس بوا واي الحمد لله حتى ولال كيس وعي أرك قبل لا أسوى وعدي قبل ده يدي أرك سامير يقدم بي أنا كه حتى وحاء اللي هو حتى إنه ويل كإلهي ليه أنا الله هين أو إلهي ما يصير حتى أنا أسوى عشان كره توا اللي هو بي أو أدي أدي هذا أنا حي والله سعت المنطقة على السوشيال ميديا أنا فيديو وعلن أو منطقة أنا ميش هالجوجي ميركل أنا كسين أو حتى لو قوي كان كهذا تأكل أوجين أيام دبي كوس بدرين كرتان حنون كإليه المنطقة أنا يعني وحوها حسوا وحوها متان وحوها ولي بوا إيران كي جوا مرك رنتي مرك على سديان محقق سوا أما بحي ما قالوا ما قدشوا أدي السبب على محققها ترانسيت ساعد مركان جوا أدي السبب أي قلوب تيد وحي أنا وبيلو أنا درن سوا أدين أي إله سبحانه قادر كقلوب تيد المنطقة أنا وحو مركي وتسي دباتوين كهيست قبلها سوماليا هدي نور أمريكا جوج لهاي هدي يوروب سان كلا إتهاي هدو إنجليز وياي مرك ما أنا ولا متقانا وانت متقانا إيش غريها هو يك سوماليا وما أنا ولا بالمضوا ذي متقانا دقيس والعروت ذي كور قبل وعروت أنا مغلين وحقه أنا صدي ما دا وبدنا أكسو الشقي متقانا سدي سوماليا متقانا الماء سوماليا أم سوماليا ولا بس عقوه أكتر هو يستأجله وحقه أنا صدي إن الموجيو وحيابي أكون لك مجرني أو أهيد إن هو يويل كذي دم بجلي واحد دلي إن أنا منطقة لا ويل كذي معه هاي شيء إسك لوف دوفيسو إن هو يويل كذي أكتر إنه حبس كجرا إلى الجامعة شيء نقدري معلق بدل كلاوة عقدي ومركو فهمتي وحنا قاس صدي إن عفيس أم فيديو هو يا آمينة مرسل أورد شيء مرحوم كجيري يدي أي حسن سوفي عثمان عبد الله ayaa hooyo xawataako waxa ay u sheegtay in ay ka cafisay geerida ku timid wiilkeeda waxana ay soo hadal qaaday intani ay tahay mid dhiirigelin weyn u ah hooyooyinka Soomaaliyeed maadaama aan wili hore looga arag dalka Ingiriiska iyo qayb ka mid ah dunida in inta wiil uu dambi geysto kadibna waalidintiisa ay xabsiga dhigaan walaal aamino taasiban kugu imi in ka wada dhintay wiilku Jennifer Duuse Allah geeyo aamiin ilaahay jannada ka waraabiyo aamiin samiri iimaan Allah ina ka siiyo aamiin socodkayga hadda soo gaaray inaan ku imaado ka hor baan ku iman lahaa marka walaalay waxaan ku qalbigan ku soo siin waayay sababtoo inta ooyay anaga ooyayay kan xiran iyo kan intana weyn ka dhintay kan xirana waa xiran yahay
كان كرنا وإن كرنت جينيفر توسع له جاي أذين عفس كابرني ولا لقعلش إلا عرورته وهذا شيء وهذا أصلا هنا كرب كاجان هاي كاشان كاجان هاي وحبا كاهكرن منه ولا وكرب تاجان هاي وكلنا تاجان هاي ولا هذا ما صرت هاي وكأجيب ومتقلنا يشجع أنا قلنا ونقول ده أنتوا رنتي هذه هذا فحصنا هنا أي مادة وحاربنا نقول متقلنا قبلها الصوماليات وكل ما تيسن الدويدو دن متقنا دنيدو سي ودن تاهي قويس ومدمير لول بيجوكت متقنا ودباتيسن تاهي ودريم كرامانتو حافلة حنونك أري إيهي إيكا أذيو كوهي إيكا أذيو كوهي إنو أذيو كاغ إنو حنون بدين يهي ولالي معاني أري أرنتا الوطقانا إشي كورتونتي آذا أقماسن تاهي ساوو ديرتاي أو متقنا أذيها دايسو إجابتي ودن فيلي نطلو محاكاغ إيمان دول محبدا لغو هايستا بمدري متقنا ملغا أرسنايا أو قلب سمادة ايوه اما ديكا جيبني عفيس كان انا متقالا ما اهان ميد هادا او قرقية محوها ايشاكري عفيس كان انا كو عفيني ما اهان انو قد سوصو مراي او صومالي مركاك صوب حما دام انا كشقية ارمها هوين كي للي يرادا ايه متقالا هم الرايدس كا اه وحان وصو باتي لباتوين كان انا قويل كي حسن لي كيسي وحان كسو عفي انو جوغ دل كي هوي صومالي مركا ايتوبي اميد دعوغا شعور تيدي وحي متقالا اس بدلين ee walla socota mataqaan media waa aragtay ana waalna iyo video iska doobay oo mataqaan adduunka dhan laga wada daawadi waa waalna because ma sugeynin mataqaan ay sheeg argagax ay ugu noqotay runtii waa ka aad iyo aad adiga u maasantay walaashay sida mataqaan ugu dhirta mataqaan inay soo restartid aya aniga mataqaan ay sheeg wiilkay samatar cafi iyo samax uu igi yahay dhigisi xilmaan arabo oo ka tirsan mudaniyaasha baarlamaanka Soomaaliya laguna sheego in uu u dhow yahay saaxiibada kaga dhow ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa eelbiyood ka furay deegaan ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa la sheegayaa in dadka halkan ku nool ay biyo la'aan baahsan heesay biyo nadiifna aysan heesanin balse hadda iyo wixii ka dambeeya ay ka bixi doonaan ayna heli doonaan biyo nadiif ah taasi oo dadku deegaanka ay aad u soo dhaweeyeen deegaan doorashadiisa ayaa lagu sheegaa inuu yahay xilibaan xarabo dhulka hadda oo ka hirgeliyay ceel biyoodka waxaan isleeyahay waa bishii ramadaan koowgeedii ay ahayd meeshaan ayadoo roobka daayaa suu nimid waxaanan iga codsateen baahiyaha ahay inaad idin dhagax dhigo ceelka oo idin shaqeynaynin motorkii oo eber ah ceelka oo dayactir u baahnaa iyo inaad codsateen biyo gelin aniga oo taa ka jawaabayo baahiyahaas ay isoo gudbiseen waxaan ku dadaalay inaan mataqaan wixii karaankiga ka qabto faliilaha alxamdu muddo soo qaadatay maanta waxaan joognaa markaan u dabaal deg laheen furitaankii ceelka iyo biyo gelintii oo dhameystiran oo cid dadkii oo dhan wada heystaan maanta dalabaadkii kale aan dalbateen iyo wixii laga qaban karana waa laga qabanaa dowlaha ilaa waxa idin badan qaada in ahaantana habeenno oo la sameeyo wixii yareerka oo idin ka dhimanay sida u dhaqsiya badan u sameeyno dowladda Mareykanka ayaa maanta Muqdisho ugu dhawaaqday in Soomaaliya ay siineyso 10 milyan oo dheeri ah halka shalay dowladda Norway ee iyana shalay sheegtay inay siineyso Soomaaliya 310 milyan oo loogu talagalay in Soomaaliya u isticmaasho barnaamijkeeda deyn caafinta la xiriira arintan waxay munan badan ka dhalisay marar badan xilligan oo kale ahmed sidan oo kale lacag dowladda Soomaaliya loo siiyay in weli musuqmaasuq baahsan oo ka jira xafiisyada dowladda dhawaan hanta doorka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa arrimaha la xiriira musuqmaasuqa ka hadlay waxaana wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ku adkaatay in uu ka bixiyo jawaabo adag maadaama su'aalaha laga weydiiyey lacagaha uu hanta doorka ku sheegay balse isagu uu sameeyay arrimaha ee la yaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed qofkaasi ayaa u dambeeyay daawadayaal mar kale inta aan warkaxayno ku kulmi doono sida ay nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh